waxaa weli la dhayayaa boogihii ka dhashay qaraxyadii isxiixigay ee Zobel 29kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2022. Caruur xilligaasi ku jiray caloosha hooyada ayaa ka mid ah dadka halkan ku sugan. Guddiga gurmadka qaran ee Zobel 2 ayaa qoysaskan oo ku sugan xarunta Sodma siinaya jeegag ay ku xusan yihiin lacago loogu talagalay maalmo un yar ka hor 29ka Oktoobar oo ay noqonayso 2 sano guuradii ka soo wareegtay qaraxyadii Zobel 2. Cabdisalaam Axmed waxa uu xubin ka yahay guddiga gurmadka qaran ee Zobel 2. Dadkood oo ku geeriyooda qaraxii Zobel inaan u taaganahay waa markii saddexaad. Waa guddigii gurmad qaran oo maxaan idhaahdaayay intaas isku daba ridaayay kana warhaya agoonta. Hoosha guddiga waa taa kulan keliya, balse shaqada iyo xoogeeda iyo hoosheeda waxaa inoo qabtay xarunta aan martida ku nahay maxaan idhaahdaa hay-adda Sodma. Sidaas darteed guddigu wuxuu idinkaga tacsiyeynayaa geeridii ku timid waalidiinteen ama walaaladeen, iyo maxaa la raahdayay isagana wuxuu isku xilqaamay in la kor joogto ama laga warhayo caruurta. Insha allahu tacaala inta karaankiisa aana wuu ka warhayn doonaa hadduu ilaahay karaan noqdo. Guud ahaan safarada ama maxaa la raahdayay maraaxisha ay soo martana intaa meesha joogto waxay wada tahay maxaa la raahdayay way ka wada warhaysaa. Sidaas darteed maanta caruurta iyo maxaa idhaahdaayay ka warqabkeeda sidaas inoo noqonaysaa. Sawa sanadkii maxaa idhaahdaayay 2 sano koor maalmo kooban oo ka dhiman tahay yay ahayd maalintii dhibkan dhicaysay. Guddiga iyo maxaa idhaahdaayay guud ahaan xukuumadda waxay isku howleen inay caruurta ka warhayaan inta karaankooda ah. Waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay karaan noqdo marar kale inay sidaan si ka wanaagsan ay ku dhici doonto. Sheikh Bashir Axmed Salaad iyo Maryan Taqal oo ka mid ah guddiga ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda deeqda lacagta lagu gudoonsiinayay qoysaskan. Runtii dowladduna xaqa asaga ah way ku dadaalaysaa, guddigaa bay magacowday. Guddigan wuu dadaalayaa, dee maantana meesha joogna waa taqaanaan. Waxaa weeye waa hay-adda shaqadan tiimka qabanaya oo raadinaya dadka oo dadka tirakoobaya oo xogta raadinaya oo u yeeray oo ballaminaya. Waxaas runtii waxa weeyaan waa raggan fiican dhallinyarada ah oo shaqaalaha ka ah ama maarad wax la shaqeeya hay-adda Sodma. Runtii waa mahadsan yihiin idinkuna inaad timaadeen oo ku mahadsan tihiin. Waan ka cudaaraynaa daahinta iyo maaragtay iyo shaqada dheer maxaa yeelay waxaan jecelnaa wixii inay ahaada wax la hubo oo dadkii mudnaa in la helaa la rabaa in dadkii la gaaraa loo baahan yahay. Marka ka raalli ahaada daahida iyo xoogaa yarka oo jacdadka insha allahu tacaala hawsha sida iska ah. Marka mar kale waan maaragtay waan soo dhaweynaynaa. Aniga waxaan ka mid ahay, asagu ka mid yahay, guddoomiyaha ka mid yahay, inaga maqan ka mid tahay guddiga gurmadka ayaan nahay, balse hawshan qabashadeeda siduu u sheegay sheekha waxaa noo qabto inta xoogeeda badan. Maareynta masiibooyinka ayaa hawsha wada, annaga taakulaynta markay timaado unbaan waxaan u nimaadnaa inaan dadkii dhibka ku dhex aan taakulayno, ayagana ajir Allah ka siiyo shaqada qaran oo ay gudanayaan. Ilaahay ha uga abaal dhiciyo. Runtii waxaa maanta farxad weyn ah inaan markii saddexaad soo batuu qaraxii ka dhacay maanta ay joogto markii saddexaad, in agoontii wax la siinayo laga warqabo, iskuulaadkii la geeyey xaaladooda lala socdo, qofkii waddanka wax looga qaban waayey wax loo qabtay, qofkii kale la kaalmeeyey ilaahayna kaalmeeyey, ay daawoobeen intii jirneed daawooday, intii dhimatana waxaan leenahay ilaahuu u raxmo jannada ugu bishaaree, inta ay ka tageenna allaha u dhureeyey allaha u barakeeyey owlaadooda. Guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen qoysaskan dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxyadii Zobel 2. Dabcan waxaa ilaahay mahadiisa in ay dowladdiinii ay idin daba taagan tahay 2 sano ka bacdii inaan idinla socono. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor xanuunka iyo dhibka iyo geerida iyo xanuunkay laheeday Zobel 2 oo ay noogu horeysa Zobel 1
أن أجن هاي وحان مركا إن إلهي كره جينينا إني ستيه وكرهت نقص اللابن إلهي أنا وجم هاد إنه إلهي عدوي لبعثه وين هو هاي أي دولة سامارية إذا ما دحوه قدرك سامريات أي رنتي حدودها سامارية كوبع سنين مركا وحينا أقول هذا يدعينا يقرب استاجينا مركا وحان لنا هاي إذا ما دحوه سامريات جولستا عدوي قاسنا إلهي أنا يقبته وحلوك الدنيا هاي دولة سامارية ودوجدان ومالنتي لبكو دعي وهي هذا أغسطس وهي هذا أكتوبر 2022 إلا يهدى وحا اندبتاقن دولة سوماليا وهي أدي مالنتي مسيوبين كأي هقامين ايسو ورنتي حكتين أروريسي وصيدة هالكان لغا الشيغة مركز الدحاد ليدين قرب تاقن يهي ومركز الدحاد يقعان سوماليا انسو قار ايسو وهدنا إن شاء الله تعالى هدي ليلة سلاس ليدين لسو عن دونو وأن لدينا كهاري دونين وأن رنتي أمهد علينايا وأن آدي هادو أمهد علينايا تيم كالصدمة آدي هادو الشقيي دبعا حكتين أروريي قريين إذا كوكوتاقي حالدين للسعودي مركز تاهي حالدين للسعودي وأن إذا كوكوسنين إن دولدو كالية إذن سو قرمتاه ما لنتا أي أمدكران تودو كالما بحيني ساهي أي جرتنة إذن كسو حريريس آدي هادو أمهسين marka waxaan ilaahay kale jeenayna wadaagaas ilaahay umada ka qabto idinkana inuu ilaahay dibki idin gaaray idin ka boogadhayo anaga hadaan nahay ka dowlad ahaan ka hay'adda u magacaaban hawshan waa idin daba taaganahay idin kana harimayno waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii balanqaadkii ay qaaday ka dhabaysay madaxweynaha jamhuuriyadda habeenkii qaraxu dhacay wuxuu tagay meesha qaraxu ka dhacay wuxuu amray hay'adda sodma inay shaqadaana ay daba taagnaato ay agoonta daba taagnaad wuxuu kale amray in wasaaradda waxbarashadu ay dadka agoonta ay arruuti ay waxbarasho free ah siiso wayna siisay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin 29kii bishii October 2022 isgoyska 14ka October ee Kisobe waxa ka dhacay weerar is xigay oo la eegtay dad iyagu markaas halkaas ku sugnaa waxaana tirada dhimashada la sheegaa in xilligaasi ay gaartay in ka badan 100 ruux halka dhaawacuna intaas ka badnaa Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho